qiimaha saliidda adduunka ayaa sare u kacay tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhaxeeyey israa'il iyo xamaas iyadoona laga walaacsan yahay sida colaada u saameyn karto wax soo saarka tamarta ee bariga dhexe heerka sicirka caalamiga ee saliidda kaydhin ayaa kor ukacay afar dhibic laba boqol kiiba halkii foosto waxaana markii hore lagu iibin jiray lix iyo siddeetan dollar maanta wax yara saliidda qaydhin hoos u dhacday lix iyo soddon senti lacag lagu qiyaaso iyado oona israa'il iyo marinka kase ee go-doomiyey midkoodnau an wax soo saar badan oo saliida suuqyada waxaa soo food saaray cabsi laga qabo iska horimaadku horseedi karo xasilooni daro ballaadhan oo gobolkaah gobolka bariga dhexe ayaa hoy u ah qaar ka mid a soo saarayaasha ugu weynee saliidda aduunka oo ay ku jiraan iiraan iyo sacuudiga iyagoona adeegsanaya marinada muhiimka ee hormos qiimaha saliiddu ma sii socon doono korukaca mustaqbalka la filayo iyada oo wax badan ay ku xidhnaan doonaan sida xasuuloonidu noqoto falanqyayaasha ayaa sheegaya in saameynta degdega ee qiimaha tamartu ay u badan tahay inay xadidan tahay si ka duwan korukaca ku yimid qiimaha saliidaee daba socday duulaankii ruushka ee uu ku qaaday ukrein sanadkii hore dagaalka udhaxeeya askarta israa'il iyo dagaalyahanada xamas oo ay ku dhinteen in ka badan kun iyo shan boqol oo qof ilaa hadda israa'il iyo gaza si toosa uguma lug lahayn wadamada saliidda soo saara halista mustaqbalka dhow ee sahayda shidaalka oo yar balse taasina ay isbedeli karto haddii colaadu ay ku faafto dalal kale maxay yihiin arrimaha keeni karaen qiimaha saliidduu sare u kaco laba arrimoodoo muhiima ayaa ah in ay colaadu ay ku sii fido iiraan ama xisbulla oo ah koo xubaysan oo fadhigeedu yahay lubnaan oo xulafo la ah xamaasi iiraan dagaalka konton sanno ka hor wuxuu bilowday fasaxa yuhuuda waxaanay qabsadeen ciidamada israa'iil si lamafilaana iyada oo ka jawaabaya taageerada maraykanku u fidiyey israa'il intii lagu jiray colaadii kun sagaal boqol saddexiyo toddobaatankii dalalka carabta ee saliidda soo saara waxay go-doomiyeen waxsoo saarkii saliidda waxayna cunaqabateyn kusoo rogeen maraykanka iyo qaar ka mida xulafadiisa taasina ay keentay in qiimaha saliida uu afar jeer jibaarmo xaaladda maanta si kastaba ha haatee aad bay uga duwan tahay waagaasi mha koru kacay e aacatalccaia oo kaaqabtirayaiaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyade sida ad a ovc xawaalada taaj iyo wliba bangigada iyo weliba sidoo kale iad si fudusoowixi karto dalka كل صوت أبي استوركه أم بلاي استوركه وفي وأESCOح لها والبتشوكت هي قرن تشوكت. <applause>